بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا إذا هانتين با هذه أدياركتان با وحوم باد إيجا سبتان مانتا وحا إذا كوكو تلقالي تمام فيديو كواسي أو أه إند سكرين إند سكرين إيو إنترو هذه أدن كالقرنيني لبدا بوحي إكليهين وحان كتستونا بركوات حال تصالي أو أه إنترو إلا داو إنترو وحاوية waxaan filayaa in aad aragtay intro waxa uu yahay intro waxa uu yahay waa 15 second ama 15 second ee ugu horeeyay ee video-ga aad ku soo galeysid logadaada ama magacaaga channel-kaaga aad ku soo galeysid haddana waxaan ku tusnaa tusaale labaad kaasi oo ah outro ila daaw outro waxaan filayaa in aad aragtay ama aad kala fahantay waxa uu yahay intro iyo waxa uu yahay outro. Outro waxa la dhahaa markii aad ugu dambeyntii aad ka bixisid video kaasi oo ay ku qoran tahay waad ku mahadsan tahay daawashada video-gan. Like, share and subscribe isku dar. Ama ayadoo af English ah ama ayadoo af Soomaali ah. Midii ku noqota ama hadii af Carabi ay dadkaaga fahmaan ama dadka wax u sharxaysa hadii af Carabi ama wax kale ay fahmaan luqadda ay fahmayaan in aad ugu sheegtid. Maanta waxaa jira dad fara badan oo YouTubers ah oo Soomaali ah kuwaasi oo aan haysanin caawinaad dhanka technology-ga ama dhanka ha ahaato editing-ka ama ha ahaato dhanka wax soo saarka ama duubista video-yasha hadii aad u baahan tahay caawinaad intaas la eeg iyo wax ka sii badan ba waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka hoose ama labadeeda dhinac social media-ha aniga aan isticmaalo ama users-ka aan isticmaalo adigoo si qaas ah aad ila soo xiriiri kartid isla markaasina aan ka wada sheekaysan doono baahidaada dhanka YouTube-ka ama waxyaabaha u baahan tahay in laga caawiyo isla markaasina waa kaa caawin doonaa waxaan kala to idin siin doonaa bell icon iyo subscribe button Soomaalida YouTubers-ka cusub oo dhan waxay ay wada isticmaalaan hal nooc haddii aad fiirisid waa soo qaadan karaa tusaalooyin fara badan dad fara badan oo isku mid isticmaalo ama hal bell icon iyo hal subscribe button ayay wada isticmaalaan waxaa idin siin doonaa marka horeeso 15 outro oo kala nooc ah waa video ugu dambeeyo ee YouTube-ka markii ugu dambeeyay aad ka bixisid soo galay oo ah thanks for your watching ama waad ku mahadsan tahay daawashada video-gan ayko English iyo ayko Soomaali ah hadii aad intaas u baahan tahay fadlan subscribe saar hadii aad u baahan tahay sida hore idin kugu sheegay inaad si qas ila soo xiriirtina si qas ila soo xiriir social media-ha baraha bulshada aan ka isticmaal Instagram-ka Snapchat-ka Facebook-ka intaas ba waad iga heli kartaa waxaan bixin doonaa si aan idin sheego markay 15 ka dhamaadaan intro ayaan si qaas ah qofkii ila soo xiriir u sameyn doonaa haddii macquul tahay waxaan soo bixin doonaa oo kaleeto bell icon iyo subscribe button kala soo saarto markii qofka uu hadlay hadii intaas baahidaada ay tahay waxaan ku siin doonaa baahidaadoo dhan insha Allah waana idin salaamayaa waxaan soo gelin doonaa video ugu horeeyo isla hadda ayaa soo gelin doonaa video dhamaadkiisa ayaad ka degsan kartaa ciao